nabadgelya saaxiibiyaal kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab ee ka socda gobolada galgaduud hiiraan iyo shabeelaha dhexe iyadoo ururka al-shabaab laga saaray deegaano badan beelaha duduble iyo murunsade oo markaasi isku haysa gacanku-haynta deegaanka webxo iyadoo laga cabsi qaba in halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ay kala hogaaminayaan markaasi

uuna soo jeedisay shan qodob ah shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada muqdisho ciidamada haramcad oo xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada gaadiid dagaal oo soo buux dhaafiyey magaalada muqdisho iyo waliba taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliya oo bixiyay amar cusub oo ku wajahan dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab ee ka socda gobolka shabeellaha dhexe intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oofisan aynu ku biloawne xildhibaan maxamed abuukar jacfar ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka wabxo ee gobolka galgaduud halkaasoo dhowaan laga xoreeyay kooxda al-shabaab jacfar ayaa dadka deegaanka u sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka isagoo sheegay in dhulka ay degta beeshiisa muransadee al-shabaab markaasi wada haysteen marka laga reebo deegaankani wabxo حليبان جعفر قدوم هاد مدى البور نور حسن قوتا لا يا مسولين كاترس المامور أيام شابي لا يا صفر نور كاكوتا جديا كوب حي غوبل كاكل جدود هاكا صو مال مكور لغاسار اوركال شباب هل كان حول اي هل أمسو دونا اي وحرمنا ان ادو اذن كحورينو نمان كان نور روب كمدى او مركي ان اذن كحورينو ايو الله روب اذن سين يا يو يري هلبان جعفر قدومية هوري قبل عبد الفتاح أفرح مسؤولين يا سراكيل كالغرير هيران يا صفر كان يكوه لنا يا حليبان جعفر حليبان كايا وبحك الشيقي إن رير هيران يا رير قرع علي ديار ويهين إن باشا مرون سدايدول ريان كوحدة الشباب

wararka saaki naga soo gaaraya deegaanka wabxo iyo deegaanada kale ee ku dhow degmada ceelbuur ee gobolka galgadood waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan uu halkaasi ka socda islamarkaana ciidamada dowlada federaalk iyo dadka deegaanka oo dhinacah iyo weliba markaasi ciidamada dowlada gaar ahaan kuwa danab iyo gorgor ay markaasi u dhaqaaqeen ama dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan deegaano duleedka ka ah deegaanka wabxo iyagoo markaasi ujoodkooda ugu weyn ay tahay inay gaaraan degmada ceelbuur ee gobolka galgadood إذا ما كسو جيدا باشا مرون سده يدو دو دبلا او كسو باحي مغالا دردو سمرأي بايا سيدو كلاكو بيرا عيدا كا ديگان كا وبحو ايه او مركاسي سي جيرا او ويرا ردونا ادنگ عيل قبل كا قل قدود ايه با قل هريري او حل كاسي لدون ايه ان عيدا مدا سي وين ايه مركاسي قعان سا سو سعدا دولة دا فدرال كا سوماليا ايه اللا شاقين ايه كا شاي مركاسي او رخال شوابي كا سو سوماليا

ايا امر كوب بحيي ان مركاسي اوه القلادة كردن كاورو كالشباب كسعود قبل كشبه لها دحيل لحوجيو اسلام أنا قعانت لغو سوريغا دقمد اهدن يبال او افريسين أقوين اوورو كالشباب كده سوغن يهين قبل كشبه لها دحيل هذا الكتاليه يا كوسو هذا يا إياه مركزي ديجا ندى لجحر يورك على الشباب يسلب بقدين بده حينها ما عمل خير على جودة وحسين ديجا ندى أسو كلاه جيف بكجح قرن يرئي دوان كوحدة قواريجة الشباب تليها ايا كور ميري دمان ديگا ندل لغا حوري يارغا غحيسة كولا قاتي سراكيش عيدا مدهو غامين كدن الشباب كال شباب ان مركاسي اي سي دقسا غعان تاو غو سور ديگان كا ديگ مده آدن يبال مده اي قبل كشبه الله ديه سراكيش عيدا مده ايا وحاو مهيمة اي sidoo kale taliyaha ayaa la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo usoo qalab qaatay ka qaybgalka howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo khawaarita waxaana uu ku boogaadiyey iyodadeilada ka muuqata iyo siday uga go-an tahay inay gobolkani ka xoreeyaan argagixisada cadowga ay dhibaataysay dadka shacabka madaxweyne cali guudlaw ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan bulshada hirshabelle inay hubka u qaataan halganka ka dhanka ah ururka al-shabaab ee laysaga xureynayo kawaarisee ka socdo guud ahaan dalka soomaaliya ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ayaa hadda ku sugan deegaano duleedka ka ah degmada aadan yabaal oo afariisinka ugu weyn ee ururka al-shabaab ay halkaasi kaga sugan yihiin sidoo kale warar kale oo markaasi laga helaya gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxay sheegayaan inkhilaaf xooggan uu soo kale dhexgale saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyadoo cali guudlaabo la sheegay inuu diidan yahay in la dhaqaajiyo howlgalkaasi islamarkaana gebi ahaanba la joojiyo si aanay dhaqaalo farabadan uga bixin maadaama dhaqaalo afar milyan uu ka helay dowlada federaalk ee soomaaliya ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay uga digtay weeraro ay qorsheynayaan al-shabaab oo lala beegsado goobaha shacabka waxaanay usoo jeedisay shacabka talooyin ka kooban ilaa iyo shan qodob muqdisho ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ayaa si xowliga guulo uga gaaraya dagaalka lagula jira khawaaridta argagixisada toddobaadkan waxaa ciidanka qaranka iyo shacabka ay guuldarooyin waaweyn ku huwyeen cadowga deegaanadii lagu dagaalamay ee galmudug iyo hirshabeelle waxaana la, hir la dilay inka badan laba boqol oo khawaarij ahi dowladda soomaaliya waxay bogaadinaysaa shacabka oo markii ay garwaaqsadeen hagerdaamada khawaaridta si buuxda u garab istaagay ciidanka qaranka kuna biiray dagaalka lagu cirabtirayo khawaaridtaasi khawaaridta oo ku jira xaalad nafla caari ah ayaa waxay weli faraha kula jiraan فلا دم بيدي أي كم ديهين ديل خدات كشعب كبربرين تكابياشة سيدا عيالش بيها بيرها بندوين ك يوحى لامدهي. دولة الصومالية يلا أمني قارن كو جدنا سويد أمني جي الدفاع شعب ك يوحى كجوان عن إعقاب كور المرسيان عدو قوارتة لنا دولة دا فدرالك وحفر يس شعب ك موجيان feejignaandheria si looga hortago dhagarta cadowga xogaha sirdoonka ee la socodka dhaqdhaqaaqa kawaarita ayaa la kordhiya si looga hortaga tallaabo kasta oo ay ku doonayaan inay shacabka ku waxyeelayaan tallaabooyinka la doonaya inay shacabka uqaadaan iyagoo si dhow ula shaqeynaya laamaha amniga si looga hortago dhagarta iyo faldambiyeedyada kawaarita waxaa ka mid ah in shacabka ay muujiyaan feejignaan guud gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga kawaarita si gaara dowladda waxay milkiiliyaasha hoteelada maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ahi muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinaya inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan islamarkaana yarayaan tegista laga maarmaanka karee goobaha ay khatarta uga imaan karto ciidamada amniga waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallada qorshaysan e lagu burburinayo markaasi goobaha kawaarita ay ku dhuumaaleysanayaan magaalada muqdisho amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo ciidamo aada u fara badan lasoo dhigay isgoosyada waaweyn iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi lagu arkayo gaadiidka ayaa si aada loo baaraya waxaana laga cabsi qabaa in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada muqdisho guud ahaan daawadeel warka ad kala socoteen janalkan